كان بني عن مانديق باتيكوا فاوندر ان سي او هردع مانديق باتيكوا هو جناسي شخصيات او كوصوب سوق كسمايو جناسي وحو كدوين هي اما كدوين كشين هي مجالات كسمايو مانديق باتيكوا و جملة وحو قابل سنة هي دركة جملة يتفارق دركة كبها ساعدها برفونك يأجب كل سكوك روح يرك يدمر بقى مانديق باتيكو وحا لقد اسي دونا سوق كسماي تاس او اه مقالو حيبيد عانكو اقنع سيغا يدو انت بدان اي سوم من قني انقر بچوبت الابت اي اذيق وحسو صار كفاشيون اما مانديق باتيكو ايا وحا اي نقون ايسا اني او نقون اني ونقوم دونان دانيرادا ديرادا سيكاستاباها هاتي إني سيدو ولا صوتو إسبدلة فاشيون كشيل كدانيرادا إسوغا يو يو سيدو كلمة عميشة أنيغا إيجاركا أنيغا دور بداية إبسي وحيابها أي قيمة أي دانيان دانيرادا وحانا أوكا بين دونا إنفنتوري أنا وصمالو حلوغو سيلو دابولو باهيها gaarka ah ee macaamilka waxaan kaliya on diirada saari doona hababka midabada ku haboon inay isku qurxiyaan macaamiisha ama dhalinyarada falanqaynta suuqa waxaa jira dhowr dukaamo oo gada dhar fashion oo kismaayo ka furan kuwaas oo intooda badan ka shaqeeya ka ganacsiga dharka kismaayo dadka hadda ku nool ku waa wax ka yar 200,000 47,000kiiba tirada guud waa dhalinyaro kuwaas oo da'doodu ka hooseyso 30 sidaas darteed waxaan ka filayaa inay uga adeegan doonaan si wanaagsan dakhliga soo gelin doonaan waxaana hore u abaari doonaa dhalinyarada iyadoo ay baahidooda badan ka jirto suuqa fashionka maareyn anigoo ah Hibe Maxamuud Axmed waxaan ka shaqeynayay dharkan fashionka muddo 6 sano ah oo u kala bixinayay jumlo iyo tafaariiq intaba waxaan kale oo ka shaqeynayay oo leeyahay waayo aragnimo 3 sano oo ah agabka guryaha ama tukaama kale oo furniture ah waxaan kasbaday ama aan bartay diploma of business administration oo ka bartay jaamacadda plasma xarunta kismaayo sidoo kale waxaan kala on haystaa shahaadooyin HRM aan nursery oo caafimaad ah mandiq baatiku waxa uu leeyahay la taliyaal kuwaas oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisaba maalgelinta ganacsiga mandiq baatiku waxa lagu bilaabi doonaa $40,000 oo ay ka qaadan doonto shirkadda microdahab tartamayaasha ganacsiga mandiq baatiku waxay uga duwan tahay tartamayaasheeda habka suuqgeynta iyo la macaamilka macaamiisha mandiq baatiku waxa ay leedahay 3 tier oo u isticmaali doonto macaamiisheeda 1 qiimaha 2 dhar tayo leh 3 service dheeraada kadan kala qaado qiimaha waxay ka duwanaan doontaa qiimo jaban oo qofka raali geliya 2 dhar tayo leh inta badan suuqa waxaa la keenaa dhar ay tayadoodu hooseyso laakiin mandiq waxay keeni doontaa dhar tayadoodu ay sareyso rag iyo dumarba iyadoo adeegsanaysa khibradda ay u leedahay ganacsiga dharka 3 mandiq baatiku waxay sameynaysaa after sales service sida in qofka adeeg badan gata la siiyo hadiyad oo qofka ku qanci karo taasoo aan dheerahay dukaamada ila tartamaya ama competitive sida lacagta deynta loo bixin doono iyadoo ay jirto waqti kooban oo la qabtay oo loo qabtay tartamayaasha guud ee microdahab haddana mandiq baatiku waxa ay lacagtan ku bixin doontaa muddo 28 bilood iyadoo ay ka bil walbaan bixin doono $4,500 muddo 2 sano iyo 4 bilood bandhig agabeedkeedana aad daawan kartaan warqadina waa haysataan wixii su'aalaha oo diyaar Hibe waa mahadsan tahay waxa sheegtay ganacsiga inaad khibrad u leedahay maxaa la yiraahdaa dharka iyo iibintiisa iyo hore marka bal ganacsiga meesha uu ku jiro iyo khibradda aad u leedahay ilaa waqtiga aad u lahayd iyo noocyada aad ka shaqaysatid taa in yar nagu celi okay khibradda aan u leeyahay wuxuu yahay horta kow dharka iyo fashion-ka ka shaqayn jirnay haddana goobaha noo furan waxa weeyaan
qof oo furniture ah iyo qayb supermarket ah oo hadda la abaabulayo laakiin hore dhar waan uga soo shaqeyn jirnay before laba sano laakiin hadda kama shaqeyn. Okay. Waxaad sheegtay inaad doonaysad dahabshiil inuu 40,000 ku siiyo kuna soo celisad 28 bilood. Dahabshiil waxay ogoshahay haday deyn bixiso 24 bilood. Marka 24 bilood lacagta loo qaybina waa lacag badan, waa 1,600 xisaas ama kaba badan. Ganacsi cusub marka maalin kasta la yaado 1,600 laga soo qaado oo aan joogto ahayn oo joogto adeeg bil kasta 1,500, bil kasta 1,600, bil kasta 1,600. Ganacsigii miyaanay saameyn ku yeelanayn taban marka la eego bil kasta lacagtaas ee culus ee laga rabo iyo ganacsigii oo cusub oo bilowa oo u baahan muddo inuu deeyara la barto oo la ganacsigu wuxuu baahan marka ganacsi la sameynayo sanadka hore, labada sano hore lagama fikiro inay faa'iido badan heshid, laakiin waxa laga fikiray inay in the future. Marka maadaama ganacsigii cusub yahay lacagtiina laga rabo inaad laba sano kusoo wada xiriisid 4,000, lacagtiina ay kugu badan tahay 2,000 ku dhow bishii soo celinaysa, ma isleedahay arrinkaasi ganacsigii dhaawac buu geysan karaa? Haa, laakiin waxaan heli karaa tasiilaad kale. Meesha haddaad rabto inay miro dhasho horta faraha laga qaadaa, maadaama uun meelo kale looga kula jiro. Haddii 24 month la rabo in lagu bixiyo bymant, haddii loo qabay 1,600 ay noqonaysaa 1,600 jarjar ay noqonaysaa. Marka maadaama targetkaydu uu yahay 1,500 inaan bixiyo, maadaama targetkaygu yahay inaan 1,500 bixiyo, 1,600 inaan bixin waayo lama. Marka waad bixin kartaa bil kasta lacagta? Hadduu ganacsigii socda iyo hadaana socon, hadduu socda iyo hadduuna soconinba. Waxaad sheegtay horta waxaad noo sheegtay ganacsigan haddaad noo sheegtay oo maandeeq ma new business ba mise waa business hore u jiray? Maya, hadda ka waa new business. Saa sheegtay waa new business. Waa nala socotaa dharka magaalada oo tartan badan baa ka jira magaalada, shirkada badan baa dhar keena oo jimle ku keeno, tafaara ku keeno oo kaaga horreeyey. Waxaad lacag badanna waa codsatay oo ogtahay tartankaas inuu jiro. Saad isleedahay waa lacagtaasi way kaga soo bixi kartaa, mududuna waa laba sano la yiri, lacagtuna waa badan tahay, tartan badanna waa jiraa, meeshiina waa new. Bal ka waran, waxay ku xiran tahay hadda agabka aan keena aniga. Waan ogaanu taas og baan ku dhiirinayaa inaan dharna ka shaqeeyo, keenana lacagtana bixiyo.